No. waxaan khawneena tartanka caajis leeyahay adduun diyaar muutiin inaa ka qayb gashaan inta diyaar waa farta hataas adiga hawa dhees maxaa farta u taagi laada brada ila gacanta ka caajisayno maana dadag waxaaga caajis maaha cudura ku haa hadan raali galin jirin laysku marafade igare ba ogaaba inaad qeyr soo wadin marka meg app ee jinni isku dhaboqdo ee iga tag duul cilmi ha kula digriye no di bala ku dibe allah cash ku akso tagi fiisina turulal dollaran ii turay tan kun soo xil soo siga adale bilaawnay dollarkii shidqamaahan baawura ku raaciro rumud nigeey saaqadan iga xirantay Salaam alaykum. Wa alaykum salaam adeer. Wiil keegi iyo meel leera ka imaada ma garatay? Ah. Waxaan cunno ama waxaan abisi khair Allah ku siiyo. Eero wallahi waxba noo ma yaalaan laakin aanana noo yaalay bal hoocab. Si wiil keegi. Waa mahadsantaa wiil keegi. Aad aad ayuu macaan badan yahay aanahe. Khair Allah ku siiyo. Eero kuma siilayna aanan xaliya dulno u dhacsas darteeda ku siiyo garat. Yaa maana aanad dulo ku dhacaysiine inkaar Allah ku ride. Ayar weelka naga toorin daaweyn keelma noogu xaraane. Saab al wariyood. Ma kuriyooti shan. Yow anoo wadic la maray oo qodax weyn imidu sa kuriyood. Halka walaan maxay u saaxad nace ku ta. Adalka guway malab dawiyo. Imirti doocane. Muqal hala asi dayma daysha darin hageysa. garkay ya qalbowlaha xabaad arabo geel meesaan iyo geel wah adim waanta inta ma geel loo gada waraa baxigta jinooliyo kana ka fiicana oo malena ay adina maxa u qoslo saan kanaal yaabnaa geel soo doonta bacda loo qaadi laayna moos